qodobada ugu doorka wanaha galabta dul istaagi doona waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya hore ugu ogeeyeen asagoo la leeyahay qabuur buu faktay iyo dhul buu xaday maanta waxa miiska noo saaran madaxweynaha Soomaaliya oo diyaarad iska weynaatay ilaahay baa weyn oo waaxid oo jad ah oo Soomaaliya lagu deeqay kilkisha gasto meel ku baakintay oo raba markuu xilka ka dago inuu si bareefada u isticmaalo xasan maqashaya ay yaxyatu baa ku soo baxay waa qolka dul istaagi doona maanta qolka la dul istaagi doona waxa kamid ah maxaa ka jira maalmahan 3 bilood waxaad maqlaysay taliyaha booliska Soomaaliya waxa loo magacaabaya Asad Usmaan Abdullahi Diyaano wiilkiina boqor ahaa ee ka soo jeeday boqortooyada Bahdir oo xamar sidii remote-kii loo ciyaariyay sidii remote-kii maalin la guriga Xamsa gal leeyahay guriga Xamsa taliyaha boolisku galay maalin leeyahay guriga Xasan gal guriga Xasan buu ku jiraa ayadana waa falanqayn doona miiska xaqiiqadana waa idinka sheegi doona aan ku hormar siyaasiga ruuxadaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Tabalere ayaa sir huursanay banaanka soo dhigay diyaarad waxa jirta jada oo madaxweynuhu ayaa sii horeysay sanad ku dhawaad ka hor ahayd ay siiyeen dalka Soomaaliya loogu deeqay oo bixiyay dalka Imaaraadka diyaaradaasi waa diyaarad jad madaxweynuhu markii la siinayay wuxuu yiri kor ha u sheegina walaalayaal si hoose faraha igu dhiibay si hoose faraha igu dhiibay balaa soo fiirinaysay balaa arkaysay si hoose faraha ugu dhiibay si hoose faraha ugu dhiibeen waa madaxweynaha Soomaaliya la siiyay diyaaradda jadka waxa la yimaada madaxweynaha Soomaaliya tahay safarada maalinta diyaaradaha kaleeysan mid daashidaal isaga taxaasho dowladda Soomaaliya ama siin xasan diyaaradii si hoose faraha igu dhiib xaalku ah si hoose faraha igu dhiib si hoose furihii lagu dhiibay asna u farsamaysta guriga gasadiisu gashada guriga u gashta maalin ba hal diyaarad buu raacada waa aragtay maalin ba waa saaray xalay baa habeen hore sirtaas fakatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka sheekeynaya sirtaas iyo diyaaradda qaabka lagu siiyay iyo madaxweynuhu inuu tug yahay ilaahay islaamka ka furtay oo uu sarrabin diyaaradda inuu diyaarad Soomaaliyeed ka dhigo ee uu rabo biri ka maalin inuu meel ku xareysto naagtiisa iyo caruurtiisa uu ku qorto uu rabo waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ila dhigayso aan ku dhisay diyaaradda madaxweynaha gaar inuu yahay taas wax qarsan ma aha waa la ogyahay anaka wali ma arkin waa raadi kartiin shaqadiina la qabsana ay muuqato idaacadatiin waa inaad raadisaan madaxweynaha garoonka ka raaca geeyo diyaarado ka raaca diyaarad private waay nina iskala ajnabi oo madaxweynaha siiyay ilaa hadda nalooma sheegin wuxuu ku siiyay ma laga ijaartay ma cadda madaxweynaha cadaysa laga rabaa ma ijaaratay ma deeqa haday deeqtaan maxaa looga bedeshay anaga ogna adduunka cid deeq iska siinaysa ma jirto maxaa looga bedeshay waa dal uu madaxweyne ka yahay ويسبافو انت iyo wax ka sii liita oo baad ka filanaysa waxa ka balkawar waxaan ka hadlaynaa maaha xasiig maaha roogna maaha hadiyad saafo madaxweynaha Soomaaliya la siiyayna maaha mala xogaa lacag oo boorso ku jira maaha waa diyaarad weey diyaarad jad waa tii hawada mari jiray waa mid aan guri la gelin karin ومن أربوركا أن لغة الكرو مدحوينها ديارة سوماليا اللي سي قرصاي هنا يا حدا يعني انت مالك الدولة وتوكساي بل سويدي ما بدل بوكدغ يا توكسن انت سقعنتو داك لاكت انت بقعنتو داك لاكت نولك قعند لهي معقول انت اساس كو هيا قودا يا حدا يعني الهي من سوماليا كل شيء نك الديارة waxa Soomaaliya ku amaala xaq waxa loo jeeday xaq la geel wax gunti la geliyo ka way ninka diyaarad gunti gashaday qodini xaradini hinteen bar Sooreeye maalin badal buu ka dagayaa tuugsanaya ilaa qof weyn oo tuugsaday oo maanta dad dal madaxweynaha ka tahay ku yimo ku yiri walaal waxay dhib wax laan dhigi mays adduunku waa nasabada meel iska jida waa loo dhiibaya magaca Soomaaliyeed ku tuugsanaya haddana magac xaafadeed buu xagu ka shanaya wixii markuu tagayna waa madaxweynaha Soomaaliyeed oo gacanta soo gelinayo markuu soo qaado boorsada waa boorsa Xasan Sheekh la wada boorsa Xasan Sheekh ninka diyaarad guntiga geliyay musuqa iyo siyaasad xumada iyo tuuganimada iyo baahida ka jirta fil Soomaaliya taas ku cadaynaysa fakhrigu waa labo waa inaad adigu aragtid iyo asoo ku arko
adduunka waxaa u daran fakriga inaad adigu aragtid adigu hadduu asagu ku arko waxaa tahay qof caadiya oo wax ku dhaceen oo baahi ku dhacday waa ka dawoobaysa laakiin oo shaqaysanaysa laakiin haddii fakrigu adigu aad aragtid ma dawoobaysa xoolo kasto aad heshid saa markaa daaqada tiraahid ba waxaa aragtaa kii fakri ahaa usaa kusoo jilaaciya arkaysa markaasaad ka cararaysaa ugu jidid baa godkii iilka lagu dhigaya qabuuro qofataya xero gadaya bacaas oo marisaya safaarad xaraashtaya halkaas maanta maraysa waxay maanta Soomaaliya lagu deeqo inuu halkaa gasho waa diyaarad wax kalkisha ugu jidha xasan oo kalkisha ka soo baxay xasan oo diyaaradaas agoonta iyo dadka masaakiinta Soomaali oo dhan iyo kan agoonka iyo kan buka iyo kan isha iyo kan lugla baa diyaarada wax ku leh xasan oo diyaaradaas kalkisha ka soo kilkisha ilaahay nabar kaaga soo bixiye ka soo diyaarada kalkisha soo garoonka aadan cadda dhig cidii Soomaali bay u adeegaysaa Soomaali baan askar iimaankan alla ka qaad inta saan kulay karago laba saar qolka raadinaysa waxa weeye musharax xorey madaxweyne gudoomiye ururka mideeye walaalkeen asad Ismaan Cabdullaahi Diyaano wiilkii reer boqor ayaa isqaaday xisbigii uu gudoomiyaha ku ahaa musharaxii wixii watii lagu hungoobayo musharaxnimadii baa ku qaadayo saddex cod soo baxdayo hog iyo hantaan raacdayo walaalkeen waa isqaaday xamar buu tagay xasan buu jilbaha qabsaday wuxuu yiri waxa rabaa taliyaha booliska ka dhig musharax madaxweyne tutaliye ciidan ee banaadir taliye booliska banaadir waa iska xilliga ismar xil wax la yiraahdo yan ismar baashu waxa la yiraahdaa muxuu ahaa ayna ma diido urniga wuxuu yiri xaalka ay u dhaganay taliyaha booliska aan nafta ku maaweeliye ya idi حسن واتقانا ومنافق وهي هي صدح بلود بوح الوهية خميس الضنبة شركة وسيرة حمسة وشاقي حمسة وسيرة قصام مرنايا مركز عليك كينيا وكل فنايا مركز سمان الله كيانو مركز خميس نوطبا فيسبوك تيم كيسي حلو نشري تيم كي تيم عيلتري الله درا وحالي هذا صويا خميس والله ولاكي واقف على كل عين أنا صاحبي وأنت على وح كلامه وح سنيك كيني يحاول ولي ناكل روتشري بحضر صدقاء كادر الله خيامين ولي معك دستور الصومالي فيري دستور الصومالي هذا واحد قدام يسوي التاجية حمسة إيدين جدا دستور الصومالي فير تليها بوليس تليها ميلتري يا مقعام تليها جود عيد الكياوي ومدحوينها الصومالي حسن أيحبا مدحوينها حسن أيحبا دستوريا تليها عيدا أسجع مقعابة هديها لكورو يتليها عيدا دو مقعابة قفوا قرط قف الله صوم مرنا يوسير هذا حكومته ويصاب بعض كريسة ترى الله ما نسوي قبل سوق كريسة مدحويني نكاس ما كان عرقنا ولف تلف لفان مدحويني نكاس لا تعلم إن تليه هبل لو قلتي هذا تيصير روح صوم مرنا ونديني كلام ورجالي كلام لكن ذكرياتها تطلع شرعية حسن بعسكري إنه طريقها مقعاب بقولتوي دي واحد اللي حمسة بقى كرسي يدكو هايستا أي أدرك هاي بقول كي جودة بقول برهانها بالويا بقولوا يعني كان حمسة لها أصدقائي بقولوا كان عليهم حمسة أقل على عادي بقول كي واي من حمسة وتك بقول كان ويل كأسد على جامرة حقيقة على جامرة نهرب شيء بقول هذا المكمل على سلام كبعد حمسو ويل كالصلب وأدناش كويسي ويل كالصلبة أدناش كويسي ويل كان مدحوينه وما قعابلها ماشي أديدن تهي حاك بقول شيء اللي بدأ ويل رئيس الوزراء أو تهنين دارو أطهي أرصبها اللي بدأ ويل رئيس الوزراء أو تهنين دارو أطهي كان هدول أبسمك كلية هي ما أبسني ما راح قاعد يبان بقول كده حساب طبيعي حساب حلم له لأن يروي حنيس براين ويل ويل كأبسمه وعليه كل جنون لما بدله ينكله يهصلوا به سيدا نلاش شيء ما حاك بقول شيء
ويل كان لبدا ويل بس دارود ما هو سالومتي حمسه ولي يا حمسه ما انتاس ما انه كهل الدوامه حمسه ميل دو هذا الصوت ميل دو وحي البقر كيجيو وما حسنت حدا خلدها واسع كذا بقر كيجيو انا ميل يقول يري اسد كما قعو وان كديدي ما بجرتي حدا يسجرت بقرو ادو لبدا ويل منا ابسمها يحيى منا مجرتين كيحيى اما كومبها يحيى كومبا يابسو سو سنين ابسمها يحيى منا كومبها يحيى بقرو سولو ويل بقر وطاي ما maxaa midna meesha qororta korsanay uga ceyrinaysa midna u soo gelinaysa halka markii xaal maraysay waxa la ii sheegay meesha ma fadhiyay moogta meesha ma fadhiyay halka markii xaal maraysay waxa la ii sheegay boqorku istaagay oo yiri way aga heshay xasha waga dhaga waayahay hawshii sidii waxay ku sii socotay xasan baa loo tagay ana xamse ka dhamaynaya xamsa wahdiidan wax ka jira ma jiraan xamse wax uu diidayahay ma jirto wiilashaasina waa u siman yihiin sidoo xabiis laga soo cadeeyay cid oo la tabina ma jirto xamse madaxweynihiisa xurmeeya madaxweynihiisa xamse xay madaxweynihiisa waa xurmeeya wax ka yimaada madaxweynihiisa ma diido balse ninka raba inuu xamse ku kala tabaxo xamso markii lagu yimaado tinish qoyde ana ku kala tabaxayaa nin kale waa xasan munaafiq حسن منافق نكا دكرياتنا مقابلة حسن منافق وي نكا تليها عيدا كأسقوا حسن منافق وي وشغلي ستة ولي يا الله اسمه أوران كمان أتشان بحضر بوحة الأوران يا دقل لي بحلو دي بيا دقل لي بحلو بدي يقولوا مركب دقل طبيعي بلو دي دقل طبيعي لما تقول طبيعي بلو دي وكسر السياحة يا تمام ولا لي السياحة مركز خميس هذا ماشي حمر هيجيلك ولالك يا اسد هي واحد لو بحش اسد خميس اسد خميس لو بحي خميس الله كيو خميس عندي القرابه تريها والله صوتري دلتني مع شاتكي سروالك كبير واحد يا ساعات باك دي ميس كاي ساعتها وقد حسن كان يرى اسد انا يرى او اكسن او افغابن او هدي لك رويا waxtar leh ninkaas xidhibaatayn هنا اللقوي هنا هي اللقوي هذا أنا حمق عالي حكومة هي دي أنا حلك لو قال هذه شغلة نكلا إلى صروب وهاي استو شغل إني شغحون معها وإن شغل مالك أقدر أو لكن كده حاشا وتشودي عندنا يرى حنلوي هدي على كوريا حالك كو أدقي حالك هوتيل دقالة مع هوتيل كالقولي مدحويني اسكو حشو نوين باطلع نكاو كل سو هالقبي وحو دقالة بتلان كل ديوا وين وحي فرقع كدعي وحي marka ninka ma waxsi ama waxudi waxa jaray hoona waxa ma yara waxa waxa u dhaxaya way ciyooday iimaanka Allah ka qaaday xasan ninka khamiis la u bixisay kabad kabad waraada idinkana ninka la yiraahdo walaalkii asad iyo ninka la yiraahdo boqorka waxaan leeyahay boqorkayga Allah karaamay warwiil yaro in adeerkina absama xilkii raadinay safiir iyo badal qaybinaya meesha waa shidan tahay xilka cusub xanin daaro in adeerkiina kursigiisa waa ka taagantii maalinka saada la magacaabay waxa hadii la yiraahdo mashaartaanku daarood kale wax ma ogola waxa sonniya idinka la ilaha illa allah من هذاك يا نبي بريس كعنايو كوكا دوسن كنا حسن مثلا هوية هاي إحنا بدل ودك بهوية هاي استي ما باز هوية صار قطان باز هوية ما صار قطان ليه بنو نقول يا وريا دي كمان عناية مع أبوك يا عناية بقرو كورج ويلا أبسمة واتشدوا أغني كاس واتشدوا كل جزء هالك هاي تشدوا قنا أدي ما نقولنا نقطة أدي ما كنا نقطة الصومالي حتى أدو قضية وذيك عاموس لها أدو قضية وقضية حتى ما تشدوا أقول أرتك عشاء وشو كعشاء حمزة لا رئيس وزراء حمزة قصير بقى شكيني حمزة هل بقى عيشتها وأنا مدة نبكي كيني وحوي وحيالها أركيو وحيالها كلوي حمزة
يغير كان ليا مشارتك ولا كلا وخرا موت أدرس كيرانية هويه ومدنا ما منافقين استغفر الله هويه ما هي سياسيين هذا أقصد رجالي ما كبحني ما كعوض ضارنا يعني واحد عاي هذيك حسوق لي موت جورجي سلبه هويه ديسن تقلبها بجاه دقيق ديك سأصيرني روح أقول ما حيقول عايم لي رئيس الوزراء 100 واحد عايم يأكل واحد عايم يأكل ما حد عايم لما ما تشارتين وكرسي أو يسقطيبان بلب خلاصين هذا سافر وجودني هوتيل دقارة اللي على رطب وما هيدري كرسي أو يسقط صدق والله أنت أفتشيو والله كورتك وردي باو أصلا ما تشارتين هوية كده دري متى أنا حلية كرسي أو يسقط حد حمزة مركو أركو ويلك يرايو صلوا هاي كليجي بأبصرك هلك هاي أو ما تشارتين حاجة هذا الكياوي سوري نوع كياوي الإنسان دقيق لو ما جرتنا زود لنا كرسي أو سبعين وهالك عدي هبين الله كلامه كي قاع صاري وحدهان حد يطلبان كسر طورنا ما جرتنا كرسي أو سبعين مركز ما جرتنا بيض كهذا بيض أو ما جرتنا معك أو كياوي صافر شام وش لا كويس ده ليش فني مركز لبدا دليني كل شيء يكون مذاك غلطي وين بس لا يضرب خلاص ما كون طبعا مقدسه ساسا وحا خشافة ضعيف طيب خشافة حمزة ما سيرته مركا حمزة مركو هدا أركويل كالكويل أبصمية صار له حاجة يلا ما شارتين أروح ولا سلو ولا صاحب حسن ما أبغى أتأخر كلام موجود حاشا وجود يا ده بورتويد علي ويلك بورتويد سيباتينو ساس باي خميس تاس أنا قبل خميس كاس أسد الله عالي أنا دين عند الله يسمع أسدو حمسة كرسي كاما هايستو يعني كلا عن شرفين وذاك سياسة حمسة وشنا نقوليان وكشنا تجي نكا واحد توقع الكاميرا واحد كالديار واحد كالجلني واحد كالقول الجلني واحد قبله القفناي والله بالله الله بقى أنت اللي مشاركي سمعت مشاركي بقيس دقيستا ما قرأت marka ninka ayaa dulmi laga geli xamse kursi ma haysto kuma raxna madaxweynaha taliye ciidanka intaasaan xamse ninka asad walaalkay asad iyo tiimkiisa iyo boqorkaba oo si halda wax lagu sheegay intaasaan leh wassalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ciao alaykum dabo xiisale wabillahi tawfiq youtube kayga cusub subscribe leh search gare ayuu xabsa ciao